dalkuna dalka Soomaaliland waa dal weyn oo ballaaran Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo inuu dal xukumayo uma haysto weriba waxa jirtay in Hargeysa caana laga waayay Hargeysa ayaa caana laga waayay dabeed geelasho ceeldhanaan ku socda ayaa soo galay halkan uu baale ee masallaa ka shaysa dabeed islaam fariido caana leeyahay ayaa tidhi alla hortay waati aanu geel jiru markuu aroorka iyo caana dhami jirine ee uu ku heesi jiray hal nimaan lahayn iyo magaan hagafa mooyaane in haliyeygu caanaha ku dhamaharadu waa ceebe alla hortay geel jiraa iga caanan lisa dhageela way u tagtay intay haanteedii qaboweyn qaadatay waxay tidhi hooyo geela iga caanan lisa waxa la yidhi hooyo halkan soo dhig waa loo soo buuxiyey waxay tidhi waa tii aan Hargeysa caana oo leh maanta qofkii kula hadla maxaad tidhaahdaa qofkii kula hadlaba waxaad tidhaahdaa waa macmiil hooyo dabeeto markay marayso masallaa ayay islaantii xaajootay googaradii diraca dumarku waa kuwii sidaa odhan jiray sidaasay tidho labadiiba haanta gadaankeeda dambe ayay intay dabayli u raacday soo sudmeen dabeed markay halkaa quraca Faarax Nuur marayso ayuu ninku soo baxay ee xiryoolaa wuxuu yidhi hooyo marada qabso waxay tidhi hooyo waa macmiil Hargeyso dhan ayaa daba yaacday ee marada qabso waa macmiil hooyo arrintani ma aha arrin maanta timide sida islaantee lahayd waa macmiil ayuun baa layna leeyahay waa macmiil waxba dadku way arkayaan guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa tii caalimku way arkaysaa shicibka reer Somaliland way arkayaan dee dadku ma indhala wacad ka baxa Muuse uu ka dhigtay macmiisha ee sida islaanta uu ina leeyahay waa macmiil waxaanu ka codsanaynaa waxaanu aqbalayna maaha shicibkuna inaanay aqbal